dhalinyarada mootooyinka hadday jirto 300 oo la idin ka qaaday anaga idin hor kacayna anaga diyaara soo cadeeya isa soo diiwaan gelsha idinkoo cadeymihii iyo meesha la idin kaga qaaday ma dul geyn kara ilaa wax kamadan la koreyna hadday arrintaas soo baxdo laakiin waxaa la rabaa in aan maaragtay wax oon raad lahayn oon beenaha la iska ilaalsho lacagtaanu rumahantii way badan tahay oo 116 dollar iyo barku waa badan tahay haddii ay dood ka qabaan dhallinyaradu 116 dollar nama qabato waa wax waa xiri ceel gaara waa wax laga doodi karo qaarkood eegoo shahaadii inta shaqa waayeen ay mooto wadaan ta shaqa waayeen oo dalka waa inay mootooyin wataan eegoo shahaado wada wata ninkii shahaadiga haddii la meelay waaye ma haddana waxa waa qalinkaa lagu dhibaataya maya arrintaasu sax ma noqonayso mana aha mid fiican waxaan leenahay dowladda iyo cidda ku shaqalay arrintaas ha la iska warsado waxnaha laga bedelo cabashadaas way badan tahay annagaa qabna 116 dollar badan haddii laysku dardaro caafimaadka naftiisu wuu badan yahay 25 dollar waaye wuu badan yahay asiga naftiisu qofka baaritaana lagu sameeyo waaye waa badan tahay iyadoo xataa qofku maa la baaray dhiig lagama qaado wax lagama qaado soomaa macnaha waxaad moodaa iyaduna inay badan tahay 10 kan si ay dhiido maa iska normal laakiin 25 iyaduna waa badan tahay marka waxaan leenahay shacabka ha loo turo annagu wixii fowdaa ma taageersani fowdu ma fiicna inaad qaylisaan xaquuq keenime meeshaan annagaa mas-uul ka ah waxa laala wixii mooto tabaneena inaan hor kacna annagaa u taagan anigoo ah Ibraahim Nuur Maxamed Indhooy ahna afhayeenka guddiga mootooyinka gobolka Banaadir waxaa shirkayga jaraa'id uu ku saabsan yahay banaanbaxyo shalay iyo maantaba ka dhacay magaalada Xamar taasoo ay cabasho ka muujinayeen mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqeysta taas arrintaas uu ku saabsan yahay annagu waxaan nahay guddiga mootooyinka gobolka Banaadir afhayeenkoodiyaana ahay marka qalalasahaas waxaa ka mid ahay ereyada ay sheegayeen dhalinyarada mootooyinka oo soo banaanbaxay in ay culaab lagu haayo ay ka mid tahay culaabtaasu laysinka oo gaaray 300 marka shirkeena jaraad arrintaasu ku saabsan yahay runtii waxaan u mahad celinayaa si oo niyad ay ku jirto dhalinyarada da'da yare oo isu soo baxay oo muujiyey dareenkooda iyagoo wax dhibaato aysan geysan waa loo baahan yahay dadku hadday wax dareemaan inay ku muujiyaan aragtidooda banaanbaxa noocaas oo kale ah laakiin aysan uusan wadan banaanbuxu rifado waayo haddaan rifado samayso waxaa naga halaaba waa waxeyn marka runtii mahad gaar ayaan u jeedinaa dhalinyaradaas oo muujiyey dareenka ay ka qabaan culaabta ay sheeganayaan sidaas darteed annagu waxaan tagnay maanta wasaaradda gaadiidka waxaan la kulanay agaasimaha fiisha bara waxaan la kulanay agaasimaha guud annagoo caddaynta raadinayna 300 dollar oo dhalinyaradu ka cabanayeen waxaan miiska naloo soo saaray dukumentiyaal oo lacagaho siday u baxaan ah lacagtaas hadda way hortaalaa lacagta wasaaradda maaliyadda ay qaadato oo laysinka u qaadato waa 41 dollar dhibic bar lacagaha kale oo ay qaadayaan qoladan la yiraa isheed kulli magac baa lagu sheegaa kambanigaas laakiin oo qoladan isheeg iskool weedada dukumentiyaalka oo laga keeno oo habraaca oo lagu qaaday laysinka oo haddaada habraacaas wadan adan lacagtinaan lagaa qabin laysinkaana adan jarinin habraacaas lacagtiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay 75 dollar marka 75 dollar iyo 41 dollar iyo bar
markii la isu geeyo waxay noqonayaan $116 iyo bar ay noqonayaan waxa intaas dheer lacago iyaguna ah CID da oo $10 iyo $25 oo iyaduna caafimaada oo iyaguna la xiriira shaqadaas oo qofka doonay intaas wadan oo san helaynin dukumeentiga laakiin tan caafimaadka waa wax dadka dhan looga baahan yahay maanta duu wax ka soo raasad tago caafimaadkaasi iyo ka CID da waa wax oo la wada marayo rumahantii lacagta $77 waan u aragnaa $75 inay badan tahay oo saa'id tahay sababtu dowladda inay qaadato $41 iyo bar qoladaasuna ay qaataan $76 meeshaas xogay $75 meeshaas waxaa ka muuqanaysaa inay lacagtaasu saa'id tahay waan u dareensanahay arrintaas waxay u baahan tahay annagu ma u tegin nimanka dukumeentigan soo jara oo habraacaas keena ma aana la kulmin oo ma aanan arkin laakiin wasaaradda gaadiidkan ka soo helnay xogtaas xog waxaa muddo taas inay badan tahay marka waxaan rabnaa oon halkan wada u maraynaynaa dhallinyarada mootooyinka hadday hayaan caddaynta $300 inay isdiiwaan gelshaan tiro intay heli karaan hadday laba qof tahay hadday saddex qof tahay hadday afar qof tahay saddexdaas boqol dhallinyaradii laga qaada hadday jiraan inay isdiiwaan gelshaan annagana nala soo xiriiraan annaguna waa horkacaynaa meesha ay jirtaanna miiskan la qaraacaynaa annagu waxaan u taagannahay dhallinyaradan inaan ilaalino xaquuqdooda ayaan u taagannahay tabar kale ma lihin aan sheegno marka sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale qolada taraafikada oo iyaguna ganaaxyada sida la sheegay iyagana culaaba ka jirta waxaa la rabaa iyagana dadku waa dadkoodu waxaa la rabaa nin kastoo shaqahaaya oo dowladda u haaya hadduu askariya iyo hadduu nuuc kasta yahayba inuusan ka shaqayn dowladda iyo dadka shacabka ay u adeegayaan maaragtay shacabka inuusan iska horkeynina loo baahan yahay waxaa rabaa dadka ganaaxyada dadka inay ku sameeyaan tacaamul oo wanaagsan kula tacaamulaan ooysan dadka handadin ooysan dadka u cagajuglayn waa dhallinyaro da'yar waxaa la rabaa wixii sharci hadduu ka maqan yahay waa la ogol yahay sharciga ha qaataano laakiin qofkii inaad maaragtay kululayso oo maaragtay caburiso waxay keenaysaa culaab iyo waxay keenaysaa caru marka waxaan leenahay qolooyinka maaragtay ganaaxa in aysan ku gabood falin dadka dhallinyarada ah ooy u fududeeyaan haddii la ganaaxayo ay ganaaxaas u fududeeyaan sidaasna waxaan faraynaa laamaha dadka ka shaqeeya ganaax waxaan leenahay marka oon mar labaad mar saddexaad leenahay dhallinyarada mootooyinka hadday jirta $300 oo la idinka qaaday annaga idin horkacayna annagaa diyaara soo caddeeya isa soo diiwaan gelsha idinkoo caddeymihii iyo meeshii laydinkaga qaaday ma dulgeyn kara ilaa waxkamadan la koraynaa hadday arrintaas soo baxdo laakiin waxaa la rabaa in aan maaragtay wax oon raad lahayn oon beena la iska ilaalsho lacagtaanu rumahantii way badan tahay oo $116 iyo barku waa badan tahay haddii ay dood ka qabaan dhallinyaradu $116 nama qabato waa wax waa xiri ceel gaara waa wax laga doodi karo laakiin $300 oon soo weyna raadkeeda xoogay waxaawaa caddayn baan u rabaa laakiin waxaan rabnaa $116 dhallinyarada ku badan runtii waa ku badan tahay ma bixi karaan dowladda waxaa laga rabaa inay dadkeeda u naxariisato oo dhallinyarada da'da yara oo inay isdambiraan u taagan oo aan shaqo loo hayn
وحال ربا إن خالين كلوغون حريستو هيا لوبا هاي هاي أون داتك لكعين قول هذا الدوكومينتي قصود يارا وكو علينا وكو أتكاي ويلي بعربك أو تضباطن كشم دولار قادر هيا إن دولاد أفرت يكو دوري برقا هذا توق وثاد ماريد الغشوبة تضباطن شن دولار إيا برنا لغو قادة حوغاي أرنتاسو وي بدن تاي أنجا قبنا بقولك يا طبعاً كله دولار بدن هدي لا تقدر دارو عفمات كان نفتيزو وبدن يا لا بتجن دولار واي وبدن يا زيك نفتيزو خوفك ما بارتنا لقوس مية واي وبدن تاي دولار حتى خوفك ما لا باري ديك لقى ما قادو حلقى ما قادو صباح أنا واحد مدة أيدون إني بدن تاي طبعاً كان سي أيديدو ما سك نورمال لكن لا بتجن تو أيدون هو بدن تاي مركا وحان لين هاي شعبك هلو ترى دلني يا ردا ده يا ردا قاركور ايغو شهادة انت شقاوين اي موتو ودان تشقاوين او دلك واين موتوين وطان ايغو شهادة ودا وطا نينكي شهادة هادي لا ميلي واي ما هدانا وحا وا قالينكا لوو ديباتيا مايا ارنتاسو صح ما نقنيسو ما راه ميد فيعان وحان لينهي دولدا يا عيدا كو شقاله ارنتاس هل اسكا ورسدو وحناها لغا بدلو عبشاداس لكن موتوين كو وحان لينا ايغانا سدح ذا بغلط شيكتين عدين تيدي كينا ويدن هورك عينا ميس كان غراء عينا هدي عدات تاني عدة يكو عداته وحان لتقي نيلا وحكمت مركو حان لين هاي دالي يرادو وما سنتين دارين كينا دموجسين اذا نو مارك اذا كو قدس اذا كو هم بليه اينا وحفي عنا دغبتين وحكا صوتو بهدين بنامبوحو عيب ماهين لكن waxa ceeb rabshado banaan bax rabshado wata waxa dume waa dalkaaga waxaad waxayna waa dadkaagi si aad aragtidaada u dhiibo adoon buuq galeen anaguna waxaanay gudi sharciyeysan oo maaragta u taagan inay u doodaan anagu wixii fowda ma taageersani fowdo ma fiicna inaad qaylisan xaqooq keenin ma dadka aan maaragta gud maaragta هادي داد جيران يام بين ليسو شيغن ماشان انغا مسؤول كا وحالا لوحي موتو تبانينا انان هوركا عن انغا اتاقن انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سويا هاي لباطن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كو جيران انكا بادن افر كون او كنال يبقو لال دقيقه دو او كو هاد البلاشه